سيمي جروب او كمي ده هيا ده تاجيرا سوماليا اسلامركا انا لغالي يهي ودن كتاليانيغا ايا داغ اسوغو جرتا دابوين كحولاها لوغو تلقلي يو ابور وحي اوغي بسي بيرلي ده كورنا قندق مدى افغو يهي قبل كشبالة ده غسي وريجين تا داغ دان دابوين كاي يو ابور كي اسوغو جري وحا قوب جو كاها مسوليين توزارة ده بيرها يوراك دولد قبلات كاها كونفرقال بيد ده سوماليا يو سيدو كلي ميد ده دولد ده فدرال كاها سوماليا اجيلي او كمي ده سركال سري oo militariga talyaaniga kamida ayaa waxa uu sheegay in kol hore deeqdan ay ka codsadeen wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qaybna ay ka tahay deeqaha kala duwan ee dowladda talyaaniga ay ugu talagashay inay siiso beeraleyda ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose wasiir dowladaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulanka qayb ka ahaa ayaa sheegay in dowladda talyaaniga deeqo kala duwan ay u qaybisay beeraleyda ku dhaqan degmada Afgooye tan ay qayb ka tahay kuwii ay hore u bixisay daadadku markay halkan ka dhaceen ee Afgooye ayaanu imiday waxaan ka codsaday inay deegaankaas caawiyaan maadaama ay militarigu meelaha amarjisiga ka dhacan ay caawiyaan inay gurmadaan ee Koonfurta maadaama taariikh dheer ay ku leeyihiin runtii way aqbaleen waxay ku bilaabeen 100 qof raashinkooda ayaa qaaday waxay geeyeen arbiskay geeyeen ama soomaali ku wareejiyeen maamulka degmada ayaa lagu sii wareejiyay saasay ku bixiyeen markii dambena waxay dhaheen dadkii waxaan rabnaa inaan haddana aan dhanka abuurka iyo yeembada lagu falo beelaha beeraha iyo fargeetada qashinka lagu xaaqo 100 qof haddana ka kooban aan bixineyna tiina waa fuliyey runtii maanta ay dhameeyeen madda xigta waxay ahayd inay daawo dadka ku taageerayaan marka maadaama aan la xiriiray iga cuseenaan u imaado oo abgo ku hadlay magaca abgo wax ugu raadinay inaan marka arrinka ayaa daawadaan maanta ka gadoon Cumar Guxurbaynta City.